munaasabad ballaaran ee lagu taageeray xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa waxa qabsaday taageerayaasha xisbigaasi ee ka soo jeeda deegaamada Baledhig, Dhoqosho iyo Xagal. Waxaana sheegay in deegaamadoodu ay yihiin xisbiga muxaafidka ee kulmiya, waxaana xuseen in aanay jirin cid ku hadli karta afka deegaamadooda, aana ka ahayn madax dhaqameedkooda iyo guddidii lagu doortay shirkii beer ee guul iyo gobonimo. Waxgaradkii kala duwanaa iyo cuqaashi halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii lagu cusboonay siyaasadda guul iyo gobonimo in reerku yahay kulmiye, iyadoo taas jirtay waxa nagu kalifay xafladan caawa. Waxaa soo baxay waxoogaa daldaloolina oo dad yar oo reerka ku abtirsaday uu daldalooliyey. Awgeed baanu xafladan caawa u qabanay, dayadna aanu shaaca ka qaadno inaanay ku qosan reerka waxba ka dhimaynin, waxba ka yeelaynin, reerkuna gurigii uu deganaa uu degan yahay. Waxaa kaloo jira magaca reerka laba cidood baa ku hadli karta, dhegaysta dowladdana waa u sheegayna, shacbigana waa u sheegayna, reerka halka ku sheegayna waa u sheegayna. Reerku 21 guddiguu ku doortay shirkii guul iyo gobonimo. Waxa uu leeyahay madax dhaqameed badan buu leeyahay, labadaasun baa ku hadli karaa afka reerka. Dadku haddii uu ballamo oo wax ku ballamo oo axdi qaato, axdigaa inuu oofiyo ayaa xagga Ilaahay xagga aadmigaba ka wanaagsan. Waxaanu leenahay marka hore waxaanu caddaynaynaa kuwii naga bayra ee la sheegayana inaanu baadi doonno reerka intijaahaysina ka yahay xisbiga taageero ballaaran baynu haynaa. Laf iyo maal baxda inu la guda joogna caawana waa la guda taaganahay, teelkuna wuu la yahay. Cidda ka meel abuurta tiri saddexda degmaan ku hadlaynala been bay sheegeen inay ku hadlaanna may ahayn. Caawa kulmiye sheegan mayna hooyadii iyo aabihi dhalay baanu faqsanahay inuu yahay reerku kulmiye. Reerku in badan baa laga hadlay, waa kii shir galay guul iyo gobonimo. Waxaa la ysku waafaqay inuu reerku kulmiye yahay, guddi baynu soo saarnay, guri baa laynooga taliyaa, dhammaan reerka ramuud un baa lagu wada wadaa. Sida awgeed waxaanu halkan ku qancinaynaa dadweynihii ayaantii labada hadalkii ogbaxay ee xisbiga wadani dhexdiisa ka baxay inamadaas waa naga soo lumay. Nima metelan saddexda degmana ma sheegan karaan. Xisbiga kulmiyana waxaa leeyahay waar beelaha halka fadhiya, beelo wadan iyo meel kale tooli naga waruura maaha. Annaga fiqina, annaga waruurina, afartaa inana waxaanu soo fadhiisiinaa gobol baanu fidinanaayo halkaa hal ka mida ayaanu soo taaginaa. Shir baynu qabsanay, shirkii guuriya gobonimo qodobaa ka soo baxay, kulmiyaha la taageeraa ka soo baxay, wax kale maynu isku ognahay, wax kale maynu isku ognahay. Kamkaha guulaysa kulmiya ha noolaado, waxaynu inagu u ciyaaraynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Halkaasaa reerka lagu og yahay, horena waynu u sheegnay, imi kale waynu sheegayna. Tabaqaasan waxa jira caalamiya wax la yidhaaho, waxa weeye dadku wax laga yaabaa dee meel inaanu ku dhammaan karin, laakiin dadku dunida qaar bay ka soo qaabta waxay tiri wax majority la yidhaahaba hadiya jeer aqlabiyadda waa la raacaya. Ha la daba galo nin waliba wuxuu yahay, ha la tuso ninkii xusbi galaya keli ahaantii ama labadii galaya afkooda ha ku hadleen af reerku leeyahay, waa ka mamnuuc. Waa in ninkaaga wada xusuusnaada, waa in magaca guud la wada ilaaliyaa. Reerku waa kulmiye, weligii kulmiyuu ahaa, kulmiyuu ahaanayaa, waa ku dhammaysanayaa insha allahu biminaahi kariim. Dalkana kulmiyaha xukumi doona. Shir ballaaran ku qabsatay magaalada Beer, go'aan bay hoosta ka xariiqeen sidii aan doonayay bay noqotay. Maalintaasaan ku biiray xisbiga kulmiye, taageerayaashaydu gudaha dalka iyo dibadda meel kasta oo ay joogaan waxaan u sheegayaa inaynu nahay xisbiga kulmiye. Waa inamadeennii weeye, xisbigii la kulka may gelin, way iska soo noqonayaan haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Ha la daayo oo ha la nabadgeliyo oo ha la soo dhaweeyo annagaana u xil saaran inaanu soo dhaweyno. Mahad Cali Guudir, TV-ga Caalamiga Star, Burco.